إن Soomaaliya maadaama uu cumrigiisa sheekhu ku bixiyay midnimo Soomaaliyeed iyo dawlad Soomaaliyeed yani wa amru mashura baynahum taladoodu iyadoo dadku madaysan tahay oo aad u jeclaa waxaan rajaynaynaa maalmahan oo marxalad kala guur lagu jiro oo dalka dawlad cusub oo qaadi doonto doorasho dhici doonto in luqada lagu kala jiro inta laga soo baxo madaxweynahuna uu ku dhiiray ra'iisul wasaaruhu inay mucaaradkooda la fadhiistaan u yeeraan maadaama ay kamid yihiin dadka dalkan soo hogaamiyay oo wax badan ka soo qabtay oo fadli badan ku leh dawladdan dhisan midbada in loo aaso labada madaxweyne ka horeysay oo mid kamid xilka uu ku wareejiyay madaxweynaha midka ka sii horeeyay ra'iisul wasaare ka dhigay oo siyaasadda xilligiisa soo galay iyo ra'iisul wasaarihiisa asagoo uu sameeyo xilka uu dhigto ku aaminay ka sanay barnaamij shaqeynay waxay la tahay madaxweyne maxamed loo fahmi karaa marka inay inta xasaasiyaadka meel la iska dhigo afartooda iyo dad kale oo lamid ah siyaasiyiinta ay fadhiistaan oo masiirka dalkan loo amba qaado dadkan in la mideeyo oo la walaaleeyo oo intii mudaaharaadii la gal lahayd mucaaradka ama marashaxiinta golahaasna waxaa munaasab ah sheekh nuurna hadduu maanta noolan lahaa oo soo jeedin lahaa anaguna booskiisa hadda anaga joogno darbihiisa aan soo jeedinaynaa walaalaheen iyaguna inaysan shaarica aadin oo aysan shacabka inay soo kiciyaan oo ay mudaaharadaan aysan waqti isaga dhuminayn inay dalkan horena u hogaamiyeen birna inay hogaamiyaan dhici kartee inay wax soo jiijiidaanoo dawladdan marxaladdan kala guurka ay ka saaraan oo aan dib shacabka maxkamad looga dhigan oo aan laisla aadin shacabka haddii laisla aado waxaan ognahay dhammaan dalalka burburay suuriya ugu dambaysay waxaa ugu dambaysay libiya waxaa ugu dambaysay meesha la yidhaha yeman kulligood dagaalkoodii mudaaharaad ka bilowday marka taasna in loo gudbo waxaa ugu fiican loo gudbi karna waxa weeye in mucjiso uu sameeyo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaarihiisa ay madaxda qaranka oo dhigooda ahay shalay meeshii maanta joogaan shalay joogay birina dhici karto inay yimaadeen joogaan oo mar walba qofka kale xurmo ku leeyahay iyo ixtiraam inay inta ka dhaxbaxan xayndaabka ay ku jiraan ay ama meeshii joogaan ugu tagaan ama guryahooda xarumaha qaranka iga fadhiyo ugu yeeraan ay toos soo fadhiistaan ee dalkan masiirkiisa laga wada hadlay aan loo kala tarjumin intaas aan jeclaan lahaa shumuul lagu xasuusto way tahay